السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول الجفاية معي وحلي عفتح سهل إن أنا جا أيا عاو برنامج نودد هنا إن شاء الله إن وعارف أنا كوب الله ومرك أورس إن أومهد علي لأن يرضي سوقا من قاب سحفلة دان ووقت جود الجلسي إن وحياة حسيت وح كمل إن حالة 4 o'clock يو 5 o'clock لأن هذا قار كمل إيش شقينا يين سيد ما أودع على مناسبة دان عوضي وحن كلور باركان أومهد عليو مرت الشرف كأذينك كسوق بقالتين وعقنا مانته ومالين جمع ومالين شقق أذينك وقت جينا سوق اللي سن إن نص عسمد إن في أناق بشان وما تنتهي كل جين وحن كلا إذا أومهد علنا يا أسبكر هذا كلا دوان أو نوع ما ذي I want to give a special shout out to an Ambassador Awood who came all the way from DC. وحن كلا أومهد علنا يا برد الديني who also had a safar bulaha and safar kis u baji so we can attend with this event with us. Ya daman and speakerada joga ya ku eegan uturtugay usugtugali weesay Dr. Abdinur ya labada ambassador oo kale. Waxaan rabaa inaan umad celiyo deeqsoono iyo SNTV in la in eegan waqtigooda soo galiyeen noo imaadaan. وحان ربا مركا ان مادام ان دو مسلمين نهاي مركا اسكون ما نو ان انكو بلاو انو ان آيات قرانا ان يو وعدي اس حسوسين الى انو حسوسين ايو وحا آيات انو قران ان دان يرادا كمي دا ان دان يرا كل يعني ويقوين يا لكن دايس مشايق اي ان دان يرا ان دان يرا ولكن وان علماء وان اقوان يانا ما شاء الله لكن وحا كلي او دادك او قدوين يا علماء انا قان او قدوين يا وحاوي وقت يسول نوهوري او العقد وحكا اروناي او ملكة سنلتك اي الى خير بناسيو فضلا الى سوده ويا شيخ قاسم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان دمانتين ومهدسنتين دد كميشن كسو قيب غلي ان خاصه ولالكي عبد الفتاح سهل ان يو دلنيردي كلو هوشن نو سو قمن قابسي سيدو شيخ موضوعنا غريب انك قلينا ان شاء الله القران كان واخرنا وانا دعيسنينا ان هدي الهي ادموحي الهي نكرسينا وشيخنا بسم الله الرحمن الرحيم لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم ولا ليال حفل كنا ونكسن جمعنا ما دام أن أمة مسلمين هي حفلة دانة حفلة خير أيتهي وحا ليسوج من أيتهي التعاون على الخير والبر خيرك إن ليسو كالما يستو وناق ليسو ييرو شرطنا ليس كان نهيو مهمة دو وحي تهي حفل الدين وحي كساب سنتهي وحي سوق بن قابية مقعد كقرن إيسان براعة الاستهلال باليرا وأبارها دل يردي كشقين إيسا سوء أبابلي وحاد قرن إيسان مرها دي أبارها ليرين أرنتان أباره قسيسو أيضنا واحترمو يين أن سو كالمينو أن خيرك سو كالمينو هذا آيدا أن أخرينيني سورة دان وحا كمدة وما أدراك ما العقبة فك رقبة
أو إطعام في يوم ذي مصابة. قراءة كلنا وحوي فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مصابة. إلهي مركو كسوة هاللي أيوه سبحانه وتعالى فلا اقتحم العقبة. هل لا اقتحم العقبة محو نمبا لغسو الشيكيي شداد بن أوس اللي يراهذا بأسورة دكسو دكتي وإلهي سوى هيدارتي يوكسو هاللي انت وحيالها كالكا هاللهيو هل لا اقتحم العقبة بي مو بورتا تشيرو عقبة دمو دافو وما أدراك ما العقبة عقبة وحي تهينا محا أديك ويسيب بالي نبقى محمد عليه الصلاة والسلام إلهي باشيغة هي وحير فك رقبة موقور حريو قف لبناء لبك جري مو لبك كسارو أو أضعام موقودية في يوم مال ذي مصغبة قاجة صاحبة مال آد قاجة ودرنتهي قودين تأوحل قودية مر والبوا خير لكن وحي كليهن مقامي وحي بكليهن وانا كالفضل بدنيهن أعماشنا وحي أكل فضل بدنتهي سيدا لوغو حاجة بدنيه مركز لوغو باهي بدنيه أو واحد أركيسا أيضا مركة قار أي سوء أروريسو قف با إلهي وحي أقرر علي النقضة أي وحسيي حاجة دا مركز دريد وإي قاد لبادن باهي سي وحا أركيسا أيضا لله نمبا جيد شاري إلهي با كرر علي النقضة مركز oo ilaahay qofkaas wuxuu uga raarin noqdo geedkaas uu jaro dadka dhibahayay waa wada arki doona xadiisteeda ujeedadu waxay tahay qofka muuminka ah calaa wacyiga qofka waqtigaas wacyiga la joogo inuu wax ku qaybsado oo uu ku dhaqmo weeye xaaladda anaga hadda waddankeena ka jirta xaalad waxa weeye aan u baahnayn in la isaga sheekeyo waa xaalad oo daruuri ah ashyaadu waxay u qaybsamaan wax leeyahay daruuri iyo nadariyaad waxa daruuriga ah waa wax qof walba arkayo oo in news laga sheego u baahneen ama in lagu sharaxaado u baahneen nadarguna waa wixii taamul iyo in fiirfiirisid iyo barasho iyo akhbaar raadin iyo maartay in la diro dad wax soo warsado iyo wax saas lagu ogaan karo weeyo wax nadar ila xaaladda marka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka jirtay gaajadu waa shay daruuri ah qof walba ilmahaaga yarka gurigaaga jooga waa uu ka warahay uu la socdaa bal mararka qaar waa ila yimaadaano meelaha markan wax dhagama gaari la dhaqaayo waa nala socon waa ogyihiin waa i weydiiyeen ma goorma abaari wax loo arunayaa bay yiraahdeen waa xaalad saas gaartay waa xaalad aan waqti la caalamka intaa la joogay taariikhda waxaan dhicin ay dhaceen in xoolo xoolo cunaan in dadkii jidka ku dhinto in maartay qofkii maartay dhibaato intay gaartay waa arkaysan deniuska ka daawanaysa xoolo xoolo cunahaya oo u baahday gaajada ay gaarsiisay inay neef kale ay cunaan wax dhici jiray ma ah marka arintaas waxa weeye waxa naga mudan tahay inaan waqtigaas aan waqti badan gelino aan waqtigaas waa waqti qaali ah runtii qofkii maanta maarta ilaahay jaanis u sii fursad siiyay waa waqti uu ka faa'iideysan lahaa waa waqtigii qofkii maanta xoolo ilaahay siiyay oo xoolihiisa ku janna tagi lahaa maxaa yeelay aw idcaamun fi yawmi dhi masaba maalin gaajo u saaxiiba taariikhda maanta arag maanta maalinka gaajo badan marka acmaasha la qabanayo maanta waxa ugu fadli badan in maanta wax la bixiyo oo dadka loo gurmado oo wax la taro waxaan rabaa inaan noogu waco qofka labaad oo noogu xiga waxaan nin aa wada taqaanaan nin communitiga ka dhex muuqday muddo badan bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay baan u mahadnaqaynaa haddii qof xanuunsan uu jiro qof u shaqeeya in la helo marka dad fara badan oo gaajaysan oo soomaalida dhibaato haysatay baa waxay heleen dad u shaqeeya oo qurux badan oo yaryar aho marka ilaahay waan u mahadnaqayna waxay la mid tahay qof jirin iyo qof dabiib ayay la mid tahay Mr. Ambassador Axmed Cawad xildhibaan xoosh wasiirkaygii diini Abuukar Armaan oo ahaa envoyga hore Soomaaliya Dr. Bashir Nur Bidar, Sheikh Dini, iyo inta kale oo ikhyaarta ah oo nabadoonnada iyo caaqilinta kulligiin waa in salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa diinta Islaamka. Runtii meeshan haddii nin wadaad uu hadlo oo niman wadaad ahayn uu ka daba hadlo de kulli lagama hadla dhinacaas lama aado
sababtu waxa weeyaan hadalka uu dhamaystiray haddii ahaan lahayd jaarata hadday noqon lahayd haddii ay noqon lahayd maxaa la dhihi jiray bini aadamku sida isugu gargaaro waxaan marka aan u mahadnaqaya anugu dadka dhallinyarada ah oo xafladdan soo abaabulay not only that waxaan xusuustaa muddo hadda laga joogo markii hawshan bilaabanaysay dad dhallinyaraaba halkan isugu yimid lacag baa laysu keenay xaflad baa la sameeyey waxaa la yihi lacagtan xaggee baa loo diraa iyadoo lacagahaas qaarna loo diray maxaa la dhihi jiray gobollo waxaan isku raacno waxaa la yidhi dowlad baa soomaaliya ka dhalatay gudda abaareed baa la sameeyey waxaan isku raacnay lacagta iyada inaan u dirno guddiga abaaraha oo uu hogaaminahayo nin wadaada oo la yidhaahdo nagula hadlay taleefonka leeyahay sheekh baaruud oo wakiil u ahaa iyo prime ministerka markaas leeyahay xasan khayre inaan ku aadino aan lacagta halkaas u dirayna taasi waan ilaalinaynay tafaraaraq inuu nagu dhasho sababta waxa weeyaan annagu soomaali baynu nahay qof walbaana dee kolley guri baa laga soo wacaya marka si aynaan loo dhihinin meel hablaa loo diray waxaan go-aansanay inaan dowladdaas ka dhigano aan taagsano oo halkaa loo diro marka waan isku raacnay cod baana u qaadnay waxaana ku guulaysanay arrinkaas ma huba hadda lacagta la diray dee kolley intay tahay inkastooon lacagta anaa dirayay somali community magaceedaan ku diray oo maxaa la dhihi jiray aniga dahabshiil ka dirayay dhallinyarada diraysay laakiin de i took that responsibility iyadoo saa ay tahay haddana ma aqoonin micnaha soomaalinimada inta hadda la diray tiradeeda xitaa caawa ma garanayo sababta waxa weeyaan waxaanu samaynay accountkaasaa lacagta lagu ridaa waxaana diraya dad dhallinyaraa waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka dhallinyarada oo runtii mar raba inaa irahda istaaga waayo dadko dhan inuu kala baxo ma raba midnimaan u baahanna intaa marka la dhaafo dadka dhallinyarada ah oo soomaalida ahu waa assetka waa dadka soomaalida waxa ay haystaan weeye waa dadka ugu fiican dadka waa dadka wax maxaa la yidhaahdaa ugu dhibka yar waa dadka dadka soomaaliyeed wax ku tari kara waa dadka maanta ugu aqoonta badan waxaan marka runtii idin dhihi lahaa energigan aad lacagta kusoo ururiseen oo aad kusoo qabateen inaan kala leexan oo haddana meeshii hadba loo baahan yahay in wax laga qabto hadday ahaan lahayd in communityga loo volunteer gareeyo haddii ahaan lahayd sidaan u wada shaqeynayna inaan wada shaqeynteenna wadano sidoo kale ambassador baynu leenahay dowlad baa inoo dhalatay dowladda inoo dhalateen waxa weeyaan dowladduna keligeed ma socon karto ambassadoru keligii ma socon karo wax walba waxay u baahan yihiin buildinkaanu tiirar buu leeyahay haddii tiirarka iyaga ah aan la xoojin oo aan had iyo jeer maintenance lagu samaynina wax taagnaan kara ma jiraan anigu waxaan idin soo jeedinaa soomaalida dhallinyaro dadka soomaalida waa diriray qabiilay u diriireen waa kala tageen waa laysu yimid inaan isu nimaadno wada shaqayno la wada noolaadaana loo baahan yahay wixii innaga ah annagu madaxweyneheena rasmiga ah marka runta laga hadlo waa trump weye u s citizen baynu kulligan wadanaa waa voodna haddana nin walbaaba soomaaliya iyo dalkeennii baynu ka nimid oo nin walbaaba caruurtii marka leh soomaalida 30 kun baa joogta ama 20 kun baa joogta had iyo jeer lama tiriyo caruurta meeshaan ku dhalatay waxaa la tiriyaa inta iyagoo soconaysa timid ninkaasaan aan ku dhashay lama tiriyo taas maskaxda geliya marka maadaama magaaladan aan joogno dad aada u fara badan oo soomaaliya ku nool waynu tiro badannahay waxaynu u baahannahay inaynu wada shaqayno ambassadorka hadda waana maqlaya ambassadorka waxaan rabnaa inuu isu kaayo duwduwo dhowr inoo haddii ay jiraan dhinac u leexleexda inaanu ku lagayo aanu wada shaqayno waddo wada qaadno danteenna ka shaqaysanno hal soomaaliyaan nahay hal walaala baynu nahay meeshan waxaan isugu nimid walaalnimo ay isugu keenkeentay marka unitiga iyo soomaalinimadu waxay ku jirtaa keliya iimaan inaan isgelinno inaad wax laysu ogolaado had iyo jeer waxaan fiiriyaa waxyaalo fara badan markii xataa meel tahay dadku inuu wax isu ogolaado weeye sababta waxa weeye mararka qaarkood waxaan fiiriyaa waa kaftamayaa xataa haddii makarofonka xumaada jaamacadda anoo jooga ama meel la jooga ardada joogto oo nin yaqaano inuu la fixid gareeyo ninkaasu istaago looma ogolaada ninkaa keliya waxaa istaagaya 20 si aan loo dhihi ninkaasaa hagaajiyay bahashii oo laisugu diido baalkaa la hagaajinayo 20 arday baa wada istaagaysa waana dad dadka ugu yaraa sida daraaddeed kulligan skills baynu leenahay health professionals baa nagu jira doctors baa nagu jira engineers baa nagu jira dadka meel fadhiyaan hadda aan garanayo waxaynu u baahannahay nin walbow wixii aad taqaanid iyo meeshaad wax ka qaban kartid ka qabo intaad wax criticise garanaysidna do something oo communityga waxgalo ah adoon waxba qaban credit ma helaysid tan kale soomaalida ogaada
soomaalidu waxay la dirirtaa qofka ugu raganimada badan oo ugu caqliga badan oo ugu soomaalisan oo ugu amxaarada neceb bay la dirirtaa. Ha la wada shaqeeyo, aan isgarab istaagno, wixii aan qabsan karna aan wada qabsanno. US citizen baynu wada nahay, votekeenu qiimuu leeyahay. Magaalada waxaa ka jira shan group oo la kala yiraahdo political action group. I don't want magacyadooda inaan sheego. Qolo walbaaba waa qabiil goonic. We don't want that. We want to work together, have a one group. Ka shaqeyna magaaladan. Waxaan la shaqeeyay oo aan weydiiyay electionka, board of electionka. Baan tegi jiray every day and every night. Falloorka ninka xukuma electionka waa la iswaardiinayaa meeshan nimanka republicanka iyo nimanka demokraatka, waayo codkaasaa la ilaalinayaa. Baan waxaan weydiiyay, waxaan ku yiri, meeqa Soomaaliya baad voodi baad u malaynaysaan? Waxay igu dhaheen every line from 7 la furo ilaa habeenkii 7 la xiro soomaalidu waa ku jirtay. Line kasta qof soomaaliya ku jiray. It means waxay dhaheen 28 to 30% baa soomaalidu voodi ahayd. Waxaan ku yiri weliba early voteka laga hadlayaa. Marka early voteka meeqa qof baa voodi baa yiri. Waxaa la yiri waxaa voodi 290,000 caawa Tigray database-ka waa Franklin County. Macnaheedu waxa weeye 28,000 to 30,000 soomaali baa vooday. Haddana wax qiima oo aanu leenahay ma jirto. Maxaa qiimihii inoo diiday? Innagaa qiimihii isu diidnay. Nin walbaaba markuu arko islaan yaroo madow ama islaan yaroo caddaan ama qof kaleeto wuu qiimayn, wuu isku tiirin, wuu usoo dhowaan. Qof soomaaliya markuu arkana waxa weeyaan geesuu la baxaya. Isqiimeeya qof idinka qiimo badan. Kulli bilmuraada isku fiiriyo dadka biniaadamka jooga idinka u qurux badan oo dadka adinka ugu caqli badan oo magaaladan anagu waxba haysan baanu nimid 20 sano ka hor. Meel walba business baa ka furan, makhaayad baa meel walba ku taala. Maanta 8 makhaayad baan ta tagnaan meel aan fariisanno weyne. Ilaahay mahadiis. Waxa weeyaan markii aan isqiimeyno, aan israsuubtagarayno, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa nomadic anti-authority society. Dad dhaqan miyi leh oo aan ogolayn authority-ga is-xukunka aan baranno. Way noognahay nin walba supervisor buu leeyahay, nin walba qof hadda qof caddaan haddaan hayr garayo meesha community la shaqeeyo. Kulli dadka dhan mid walba hoos buu sheegaya annaga gobolkaasaan degna, annagu saasaan nahay, reebal baan nahay. That's what they do. Adiga mana kula shaqeynayaana barqadi hurdada wax ka soo toosaya 10 o'clock 11 buu imaanay leeyahay. Laala ma shaqeyn kara wallaahi. Waa qalafsan yahay, waa adag yahay. Muxuu rabaa inuu inta seexdo duurka ku yimaado? Waxaad yeelaysaan. Wake up Somalis. Xilli baa la marayaa, waddan barwaaqo baan ka nimidoo nabad buuna noqonayaa. Dowladda aan iskaashanno, nin walba marba waa xukumayaa, hala taageero dowladdana, hala taageero propagandada iyo dacaayadda, wixii aan iska dhaafno aan wada shaqeynana. Soomaaliya ha noolaato. Jazakallah raxsan dheer khayr la ku siiyo, khudba fiican bay ahayd. Haddana waxaan u ahayaa qof ka mid dhalinyarada ka mid ah, waa gabar dhalinyara oo muddo badan noo shaqeynaysay. Anigu waxaan xasuustaa 2011-kii hawshan awaarahee waday. Khayr la siiyo, fadlan iyo soo dhaweeya Sucaad Aadam. Horta waxaan u mahadcelinaa dhammaan maxaa lahay dhammaantiina kulligiin dadka kasoo qayb galay. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa dhammaan marta sharafteena iyo dhalinyaradii soo agaasimtay. Aada ayaan ku faraxsanahay in aan la shaqeeyo. Soomaalida boqolkiiba boqol waa dad muslim ah. Markii meel iskugu imaadana waxaa muhiim ah in la is xasuusiyo cabsida Ilaahay iyo diintaba. Soo marka waxaan rabaa laba xadiis inaan usoo qaato, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahayey xadiiskiisa koowaad, qof walba waa mas-uul, waxaana mas-uul ka saaran yahay qof walba waa mas-uul, yaa mas-uuliyad baana saaran. Xadiiska labaadna wuxuu dhahayaa ummadda islaamka ah waa sidii jirka bini aadamka oo kaleeto. Soo ciji hadday ku xanuunto, of course jirkaaga inta kaleeto wuu xanuunsanayaa. Soo fahamkan ah inaan hal jir nahay, mas-uulna nahay, ba anagoo dhalinyaraa isku kaay keenay. Kana danqana dhibaatada haysata dadkeena Soomaaliyeed. Anagu ma ihin dad waqti la'aan hayso, waxay qabtaan waayaan, ama jecel inay iridada dadoo garaacaan, ama gaariyaal dhaqaan. Laakiin waxaa isweydiinay, haddaan booskooda ku jiri lahayn dadkaas, maxaan ka filan lahayn? Dabcan taageero.
أنا قد لا يرى عسكو إيمانه وحنا إسويدين سيد أوجس هلن أنكو عاون كرنتت كنا وحنا نصو بحلو وعي جلين صوت سالعهن إريد بانكرا عني دت كمال كنوجهر إما ذا الله هذلني وحنا كوا عي جلين سيد حيابوت كو إنا أشجعنا أما حسوسينو قاجد بأن إكجر تدلكي أن هذانا كعصنا إن إله أبريان لبو kula talin inaan kula talino haduu 100 dir jiray at least inuu wax ku daro una sheego dadku u diraay inay dadka caawiyaan mid saddexaad waxay tahay codsi inaan ka codsanay dhalinyaradan ee gudiga abaaraha ah inay wax ku darsadaan lacagtay u diraayaan gudiga abaaraha Soomaaliyeed dhalinyarada gobolka Ohio Adam Hassan yeah dhalinyarada gobolka Ohio dadaalka dheeraadka ay bixiyeen ama ay sameeyeen ee deeqsinimada Soomaalida ee Ohio waxay noqotay dadka ugu badan ee lacag gaarsiiyay gudiga abaaraha ee Soomaaliyeed. Masha Allah. Waxa xusid mudan Soomaalnimada in aan lagu gaareynin kala qaybsanaan. Runtii kala qaybsanaan guushan anaga kuma gaarin. magac dhalinyarana ma ku gaarnay aad aan ugu faraxsanahay xurriyadda Soomaaliyeed waxa sabab u ah dhalinyaro halka Soomaaliyeedna wuxuu ku jiraa dhalinyarada dhalinyarnimaduna waa wax lagu waari ma aha wax lagu waari doono soo inaan ka faa'iideysanaa inta dhalinyaranahay so saash isweydiinta mudana waxay tahay aan rabo maanta inaan idin kaga tago guusha Soomaaliyeed yaa soo hayn doona dhalinyarada maanta mise dhalinyarada dhalan doonta waana mahadsantiin magacaygana Sacaad Aaram aad iyo aad ayaan mahadsantiin waxyaabaha ma taqaana dhalinyarada aan ka xasuusto waxaa ka mid ah sida aad sheegtayba markuu arrintan bilaabanayso oo Allahan bilaabanayay qof kasta waxaan ku laazinay inuu bixiyo inta awoodo maadaama dadku ay mataqaan ay kala xoog badan yihiin xagga qarashka mar kulliga waa qayb qaadanay waxaa kala xusid mudan dhalinyarada shaqalaanaysa ahayn oo qaar naga mid xataa ay yihiin PhD holders qaar naga midan ay yihiin lawyer yihiin marka anagu qaarna ay yihiin dad ganacsada qaarna ay yihiin muruqmaal sidoo kale marka dad oo jeeb badan ayaan kala leenahay maasha Allah hadda waxaan rabaa inaan ugu waco nin asagu aan u baahnay in la sharaxo waa walaalkay Abubakar Cabdiraxmaan oo ahaan jiray former special envoy oo nin speaker fiican waa ila fadlan iyo soo dhaweeya waana qoraa wanaagsan iyo soo dhaweeya Abubakar Cabdiraxmaan bismillaah alxamdulillaah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah wa salaamantiin horta dhamaantiin ilaahay ka sokow waxaa mahad mudan dhalinyaradii soo abaabushay kulankeenan caawa iyo marti sharafta oo qaarkiiga horreeyay iyo kuwa iga dambeyn doonaba insha Allah horta aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin dadaalka aad wadiin ilaahay idinku garab galo annagana meeshaan waxaan u joognaa caawa intii karaankeena inaan idinku taageerno mowduuc yar la ii dhiiban rabaa inaan wax yar ka iraaho kalimad yar insha Allah dhalinyarada waa ku dhiiradeen inay yiraahaan waxa ka hadashaa mowduuca ah youth political participation dhalinyarada siday uga qayb qaadan karaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed marka badanaa markii meelahan oo kale isugu yimaado arrintan ay tahay humanitarian waa laga fogaadaa siyaasadii wax asama well sheekha yaran inaan rabaa inaan idin la wadaago hadda ka hor mar dhalinyaro ay cazuuntay arrimo sidaan oo kale la isugu yimid 2011 kii waqtiyadaas ahayd waxaa la yiri marka hadal oo martina waa joogtaa meesha oo state department kii iyo USAID iyo kowda socda marka wax siyaasadana ha ka hadlin marka xujadii ugu weyneed ee runtii ugu noqotay because markaad arrimaha Soomaaliya aad ka hadlaysid badanaa yacni si aad uga fogaan karto siyaasad maba jirtaba
حقيقه واتاس يعني رمان هدا ان كهلين اباره اتسلف روبل ان كلي ما هو حكاني وحكاني السياسه دا كمده سادوكتين يعني دغالدي وحا سودان بارت ان بارسلي كي هين سادوكتين مركا وحان اري شيكدي يريدون لا وداغان ربان ان ادنكيدن لا وداغا عاوا حيرا رما الصوماليا هدات راه دد ان اسكو امانو وحان ربنا ان عيل قدنا اما اسبيتال دسنا و يعني امو قضي انو يهي سما فل الى اي اتكم مقعودت ماشي ادرفت ان عيالك كدست اما عيالك كقدت اما اسبيتالك كدست لان اول بسر نحي نقونيسا سياسه نقونيسا هذا تراهد اي ان ربا ان كدست سؤال كو خلت وحي نقونيسا واي نات بي حد اي كو دورت marka waxa dhaxgalaysa bad kale ee to siyaasadeeda dhaxgalaysa marka xaqiiqada waa taas waa marka taas madaxa ku hay laakiin sidaan idin ribo dhaqdhaqaaqa say uga qayb gali karaan dhalinyarada waay mowduuca aan rabo inaan xoogaa xoog saaro aniga waxaan dadka xoogaa u ololeeyo arintaas aad uga hadli jiray the last 10 years intaysan yani participation oo siyaasadeed oo wadanka intaysan ka qayb qaadanin ama samafal ha noqoto ama in kale kuma maadsantin aan wax kalena ma aha because ra'yigan qabaya wuxuu ahaa dhinaca diinta marka fiirisid xikmadda horta sideedaba da' u gaar ah oo jirta ma laha yani lama dhihi karo qofkan garta waa goyn karaa because waa oday oo qofka dhalinyaradana garta ma goyn karo lama dhihi karo dhaqan ahaan taasan aminsanahay laakiin markaad fiirisid diin ahaan saddex example oo aad muhiim u ah aan rabaa inaan xogaar ka dhigto background saddexdana waxa weyn nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam saddexdii mishana ugu weynaa ugu muhiimsanaa oo barihi wali islaamka oo daciif ahaa ama markii uu dambo oo islaamka bilaabay in uu fido saddex dib wuxuu u dhiibtay dhalinyaro u dhiibtay mid waxa waaye the mission to Abyssinia markii Abyssinia loo qaxay oo ummada qaar kamid ah nabiga kaleey salaatu wasalaam yiri ordo hotaga oo nin boqor oo meesha jooga idin magan geli idin siin doono iyo hoggaan uu uga dhigay Jaafar ibn Abi Talib ma qajiru aha xalliga 22 ku jiro asaa wado asaa hoggaan wa ya ku soo xigay Mus'ab bin Umayr the first ambassador sent to Medina intu sunna nabiga kaleey salaatu wasalaam hijroon dhalinyaro wa sidoo kale Mu'ad bin Jabal markii loo diray Yemen saddexda mission buu waxay ahaayeen saddex mission oo muhiim ah saddex dhan nabiga kaleey salaatu wasalaam dhalinyaro u dirsay dhalinyarana waxay ku jireen the council the shura council of sayyidna umar radiyallahu anhu abdullah ibn abbas oo saddex iyo toban jir markaas lagu sheegay ama 14 jir iska badh ayaa ku dhax jiray dadka oo qaar saxaabada ay leeyeen cunugaan yar meesha muxuu u dhax fadhiyaa 13 years of age walla tashana sayyidna umar radiyallahu anhu marka da' ku ma xirna wixii wuxuu ku xiran yahay waxa waay ilaahi subhanahu wa ta'ala aqoonta u qofka sii iyo xigmadda uu ilaahi sii marka ilaahi subhanahu wa ta'ala wuxuu na sii annaka dhalinyaro oo runtii aan isleeyahay aniga da'adaydi intii iga weyneed I don't mean to offend anybody waxa moodaa xogaayar jiilkeenna rabshada waday jiilkeena khasaare badan aan geysan marka waxa la rabaa jiilka cusub inay participation iyaga sameeyaan taas macnaheedu ma aha in mar walba wax wanaagsan ayagaas ka soo baxay ayagaas xitaa waxay u baahan yihiin cultivation u baahan yihiin in si fiican loo soo dhiso lala taliyo la waaniyo macluumaadka lala qaybsado la dhiri geliyo waxa soo dhani u baahan yihiin role models u baahan yihiin waxaa iska leh goos kama tagi karaan oo meesha yani wax ma bedeli karaan runtii hadaysan haysanin dad si fiican base ugu noqdo
marka dhalinyaradu waxa la dhihi karaa waa run lafdhabarkii waddanka waaye lafdhabarkaas namarun waa adag yahay oo waa fiican yahay oo waddankii uu socodsiinaa inuu qofkii ama wax qori kara ama uu ka qayb gali karo dood oo si cilmiyaysan ama siyaasadaysan uu kaga hadli karo arrimaha uu rabo inuu fuliyo ama uu rabo inuu mataqaanaa horumariyo marka waxaasoo dhan waa muhiim haddaan marka trainingkeeda hadda la bilaabin oo aan la helin dhallinyaro oo arrintaas u soo jeesato dan waxay noqonaysaa un waa magac waay waad bixaysaa wasaaradaad u shaqaynaysaa ama hay-adaad u shaqaynaysaa waad dhici kartaa developmentkii waddankii inaad wax ka tartid laakiin markii la yiraa siyaasadda oo dhibtaan waddanka haysato maanta wax badan inaad ka bedeshid kama bedeli kartid sida keliya ad uga bedeli kartid waxa waaye inaad yacni adinka is-abaabushiin horta kow aada heshiinna dad aad kala tashataan afkaar iyo aaraa idinku ziyaadiyo adinkana insha allahu tacaala ilaah idinku garab galaayo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. جزاك الله خير برادر عرمان خير الله سيو. I always enjoy your writings and your speeches ما شاء الله. And مردو عشاء يعني لان يدو نسين دونان إلى خير سيو. بل سي انتان عشاء دك يعني وحارب اينا ووعه. يركا وصن لان يرادة كم ده. قول دلان يراه. مر لبعض وان اينا يوين لان يراه واي ما شاء الله. And مركا إلا سدوي عبد الكافي. بسم الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام هيا أمد الصوماليات ملك السؤال شوغان وحن أمهد علينا هيا تدوينها سيدة شرفت لأو أقبلي كلا كان أو كسو قيب قلي waxaan si khaas ah ugu mahadcelinayaa dhalinyarada guddiga abaaraha Soomaaliya oo soo abaabulay kulankan quruxda badan waxaan caawa halkan isugu nimaanay in aan u gurmano abaaraha ba'an ee ku habsaday dalkeenii oo ka socday dhulkii Burundi la soo dhaafay sida aan ogsoonahay abaarahaas ma aysan dhicin sanadkan oo keliya waxay soo noqnoqonayeen sanado fara badan xasuusteyda 1974 1974-tii 2001-tii iyo 2017-kan iyo qaar kale fara badan oo hadda aan xusi karin ayay abaaruhu dhacayeen markasta oo nagu soo noqnoqonayeen balse nasiib darro dadka Soomaaliyeed kama aysan baranin cashar kamana aysan tashanin mana aysan u dhiganin kayd ay oga hortagaan markii abaaruhu ay dhacayaan abaaruhu adduunka oo dhan way ka dhacaan laakiin anagu waan u nugnaanay ma ahan abaarta Soomaaliya oo kaliya inay ka dhacdo balse anagu waxaan nahay dadka ugu nugul ee abaartu markay dhacdo 4 bilood oo kaliya hadii ay waddanka abaaru ka jiro adduunka dhan ayaa naga qeyrinaya dadkeena iyo dunyadeena way baabaayaan midal hadaan soo qaadano waddankan Mareykanka gobolkan California waxaa ka dhacay 6 sano oo abaaro isku xigta weligiina ma ina maqlin California halo gurmada iyo dad bagaajo ugu baqtinahay sababtu waxay tahay taas dadkii ku noolaa gobolka ayaa waxay garteen sida ay u gudbi lahaayeen way isku imaadeen California dadka ku nool oo aan u badnayn dad muslimiin ah ayaa gartay ummada baahan ee fadhida banaanka homeless-ka ah intay baahan yihiin kuwa kalena guryo dhala ay ku jiraan inuusan roob alla u keenaynin waxay garteen inay isku naxariistaan dad ba guryo dhisay oo hantiilayaal ah oo homeless-kii guryo geeyay waxay kaloo garteen inay guryo inay geedo abuuraan si uu dhulku green u noqdo oo roob u helo annaga oo muslimiin ah waxaan sameynaa taas bilcagsigeeda geedahana waan jirnaa waddankeena dhuxulan ka dhiganaa maareeyay dadka masaakiinta oo walaalaheena oo nagu dhexnool qofkan waxba haysan qofka wax haysta inta badan waxba kama siiyaan taas waxaan ku macneyn karaa waalni qarnigii tagay 20-aad nin ay reer galbeedku ku magacaabeen reer galbeedku tilmaamaan inuu kamid ahaa ragga ugu aqliga badan oo magaciisa loo oran jiray Albert wuxuu ku macneeyay waalnida shay adigoo og natiijada
هدنا أتقول علي سو أتقول علي سو أتقول علي سو سي أدوه أدوه شن التيشة تي هركة دوان تاسينا وواحد إيكيرين ولا ليال دنيا أنت عن أكسونا هاي وحا لما على مسكح يدل لبذا وأنا جوان هاي سنة دل كأنه أنت بدن سيد الشيخو وارول بيرد خيرات فربنا وكبوحه هذانا كم فائدي سنو وما بيرنا بيرها مثل لبات مسكح ذا جامعات كستا يا دنيا دكوت على وحاكي سوقلين تبيه رج أما دمر صوماليات هذانا وحبرش داس يمسكح داس كم فائدي سنو وما مالنا وحن أبا هن هاي تدك صوماليات مركي أبارتو دعان إني سن مركز كل أردن أي سن الباب قراعين أي سن قواري دقن أي كي خرطغان مركز إنتا أن وحبت دعين أي كيت سميستان ودن يرادة صوماليات أي اسكوت الشدان إيه دادك وووين با وحا حسيد مذن أن مرنا بإلاوي كرين كان عصدتادا ري كولومبوس أوهايو إني مركز تا دن يرادة قدقة أبارها أي قرب تاقين هين أو أي لعاق توضو كبحيان وأن هذه الشر مكان ما أنت أطعنا جمع كاستعرو تجينا وأدمدو إن أيجا شاب كذي يشجع كذي على صعنا وعلى لقب صنا إنه مدة صومالية تيجي وين كم هسين تاسو نقول مهل عرينا ميدك هلا لأن يرى الصومالية وحيو ذان كعذان وين كم هتسين هين تدفر بذان وإسبدل دانا وذن كان هري وقصا وقو وقشين وح حسين مذن rag dhalinyaro ah oo anaga nagu horeeyay waxaan ka xasuustaa hadaan mid iyo laba miisaal u soo qaato nasteex daahir aadan oo ahaa aniga saaxiibkay aan isla soo kornay oo aan aad u aqaanay oo wadanka oo colaad ah oo burbursan wax ku bartay kadib shaqo ka bilaabay BBC iyo Reuters oo hadana ka sameeyay machad magaalada Kismaayo oo aan filayo waliba inuu jeebkiisa ka dhiibahay machadkaas si uu u soo saaro dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon leh balse nasiib darro waxa uu ku baxay gacanta cadawga Soomaaliyeed waxa kale oo asagana xusid mudan Abbas Siraaji oo aad wada garanaysaan oo ahaa nin dhalinyaro ah oo ku koray qaxooti waxna ku bartay oo hadana go'aan ku gaaray inuu wadankiisa ku noqdo oo isbeddel ka sameeyo balse ilaa uu liba ka noqday xildhibaan ilaa heer wasiir soddon iyo koob bari kadib ayuu ku geeriyooday oo cimrigiisa ku soo gaabtay asagoo soddon iyo koob jir ah taasna waa murugo waxaa kaloo jira online dhalinyarada kaliya ma ahan dad waaweyn oo wax garad ah oo aqoon yahamin ah oo la xusi karo oo saraakiil leh oo aqoon yahamin leh oo aan hadda ka xusi karo professor Cadow Dr. Qamar general dagabadan and iyo qaar kale oo fara badan oo hadda aan xasuusan karin oo naftooda ku waayay oo u huray dalkeena iyo dadkeena inay wax ka bedelaan hadeen waxaan haysanaa dad fara badan oo wanaagsan oo wadanka ka soo shaqeeyay oo halkan fafadhiya oo siyaasiin ah laakiin waxaan u baahanahay ayaga oo badan intaas oo kale fara badan hadii aan helno wadankeena wuu isbedelaya insha Allah ta'ala ummada Soomaaliyeed oo sharafta leh hooyooyinka aabayaasha siyaasiinta ganacsatada gabdhaha iyo wiilasha halkan isugu imaaday kulligeen waxa inoo taala shaqo ah inaan wadankeena u dadaalno oo gacmaha isqabsano oo aan ka hortagno gaajada iyo abaaraha iyo gaajada markasta way dhacayaan adduunyadu janno ma ahan markasta waxa dhacaya barwaaqo hadana waxa dhacaysa abaar waxa dhacaysa cudur waxa dhacaya caafimaad waxa dhacaysa nolol waxa ka dameynaysa geeri laakiin insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa in aan yeelano midnimo iyo wada shaqeyn qof kastana waxaan ka codsanahay caawa ama aan idin dardaarmaya ama aan kaga tagahay in qof kasta asagoo xoog iyo maal iyo maskax inuu ku bixiyo dalkeenii iyo dadkeenii wa mahadsantiin dhamaantiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Wow, mashallah, that was a good speech. And hadana waxaan ku waayaa maama caana ama aanu aan jaalla taageero wahay awrtay awrtay soo dhaw
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhamaan marti sharafta iyo inta ka soo qayb gasho khair allah siiyo dhalinyarada noo soo abaabisha hawshan khair allah siiyo runtii waxa weeye oo wax lagu farxo ee dadkeena waxa weeye hadalka wuxuu qaybsanay tixiya tiraab tixdu waa waxa suugaanta gala marka kulli qofka marka waxa suugaan lagu sheego waa waxyaalaha keedka gala oo waxyaalaha marka ilaah lagu bariyana la aqbalo marka maadaama dhalinyarada soo shaqeeyeen anigu wax yar oo tixaan kugu sheegay hadii la hayraado dayr waxa dhahana balanyaray waa roob kamid kamid ah markii daaq la waayay dayrti ay dii weeyday abaar dunyo dhameysay dalkeenii wada saaqday dhalinteenii dadaashay damyirkoodu istaagay dollarkii u guraayay dabadeed u diraayay daaimo u gargaar dambigoodana dhaaf dulli uusan asiibin amin dahay dadkii ruuxooda wax baxshay waan la sheego waxa la dadkii dollar ka dhiibay gaajadaas dabar gooyay guulihiina abuurto guriyahooda ilaali gacmahoodana buuxi oo waliga u gargaar qofkii wax bixiyay ruuxiisa ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha inuu gargaaro baan rajaynayna waxa kale oo jira dhalinyaradan markaan la sheekaystay hadafkoodu ma aha inay abaarta kaliya wax u guraan waxay ii sheegeen inay ujeeddo leeyihiin ah inay Soomaaliya mideeyaan hawlo badan qabtaan marka ayadana halkaa waxa weeye dhalintan sha'nigoodu macnaha sha'ni waa hawshoodu dhalintan sha'nigoodu waa sheeko aan shar lahayn shisheeye uusan hagaynin shanta Soomaalina raadin oo haddii aan la shaqeyno sharafteeni la waayey shalow dheer laga tuuray intay soo shabshabsaan shaaca ay ka dhigaan shakuur uu nagu saaro danta sooma shanta soomaali heshiiso adduunkoo dhan sheego shakuurna uu noo gargaaro oo shaqo loogu imaan soomaaliya shaqo loo soo raadsado hadii la hadlo the future ee qalbigiina u sheega dadkiina meesha fadhiyo oo duco soo shabaxsiiya dan ducada ku darno hawshas way hagaagaysaa insha Allahna waxa rajaynaynaa wax walba waxa horseeda dhalinyaro dhalinyaro caawin waa laga soo sheekeynayay inay dhalinyaradu qalbi fiyo leeyihiin qabiil aysan noqonin insha Allah wadankii markii lagu noqdana waxa la gaari doonaa heer la yiraahdo hay'ad xagee ka timid anuu reer Mareykan baan reer Ingiriis baan ahay anuu reer Texas baan ahay anuu reer Ohio aan ahay way ka bixi doontaa insha Allah reer Hebel baan sabab dhalinyaro ma biiqaan reer Hebel waa arin aad ugu fiican ku amaaneyno dhalinta dadka kale waxaan ku amaanay inay waxaan ku hadii lahayd ku boorinaan la shaqeyn hadii lahayd wax fiican bay noo horseedeen ay wadaan qofku wax bixiyona waxa ogaataa adiga oo wax ku maqan yihiin maadna waxa leena waayelka naga habaarin ducada anagu idin daldalaynaay dadka waayelkaan ilaahay ha soo toosiyo qabiilka allah ka saara dhe mideeda kale ta wiilka hadaa la sheego la 30 jir wiil ahaa wixii hooyo ama qan waa runtiisa ilmuhu waxa ku koray hooyo wax bixinaysa wali aabal aqdir lama hayo marka wiilka hooyada duu ku ogaa waana dil aqal soo diiraada hooyay baan doonta marka gabdhahaanuna waa garab ogaada waxa weeyaa daa sanadkan gabdh leel lahayn qaxal lama soo marin lama soo gudbin wiilashteena waa u baahan sababta gabdhu wax ma noolaan kara aragla laakiin sembre gabdhaha ka wata khair allah si wa maasanti okay en hadana waxa uu ahaayaa en xiliban ka mid ah xilibana Soomaaliya oo magac isla xiliban Cali Yusuf Cali Xoosh fadlan iyo soo dhaweeya martiba noo yahay soo dhaweeya bismillaahir rahmaanir rahiim dhalinyarada qiimaha badan oo munaasabadan isku keen yeeray ambaashatoorka general Diini wasiirkii gaashaandhiga xiliban bidaan madaxda Columbus qaybaha kala duwan iyo aqoonyahanada rag iyo dumarba wa salaamantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka dhibi dhacdo Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed markasta dhalinyar ay u kici jidhay marka ilaahay SYA inoo ka dhigo SYL-kii waqti aynu leedanno inoo kacay iyaga Allah inoo ka dhigo runtii
waxbaa muuqda oo dabaylbaa muuqata oo dhallinyaradu haddeer annagu waddankii baan ka nimi aniga iyo xildhibaan cabdullaahi bidhaan dhallinyaradu xaggana sidaasay u cadcaddayd wax kalaa u muuqday waqtigan marka waxaa moodaa faraj fiican inuu soo socdo anigu waxaan dib ugu noqonayaa xoogaa muxuu ahaa waddankii inaan abaarahan laftigooda iyo muxuu ahaa iyo wacyiga guud wixii ka jiray haddeer ileen xukuumad baa maqashee soo maahan bal xukuumadda jidda iyo sida wax u jiraan iyo sida wax yihiin inaad muxuu ahaa aan kelmad idinka yidhaahdaan rabaa halkan daata yar baan kala soo baxayaa ah abaarahan horta abaartu dad iyo duunyaba way lays runtiina baqdin badan baa la qabay aada iyo aada iyo aada baqdin waha baa la qabay alxamdulilah ilaahay baa muxuu ahaa ina ka soo gaaray roobabaa hadda daayay laakiin saddex nur lama helin wax muxuu ahaa rooba marka abaaruhu waa dhici jireen laakiin marna lama kulansan col iyo abaar soomaaliya in muddaa colba iskaga jidhay dagaalaha ka socday dhibaataa ka taagnayd abaar baa u raacday waa la baqay dowlad xoog leh oo maanta muxuu ahaa waxqaban ka dhay ama ma garanaysaayo haddii ilaahay day ma jirin marka abaarahan waa jiri jireen 1983 aba waxaa soo madhay soomaaliya abaar la yiraahda hawaara 1934 waxaa soo madhay abaar la yiraahdo adhigaba 1945 waxaa soo madhay mid la yiraahda jiitaba 1954 waxaa soo madhay mid la yiraahda siiga case 1964 waxaa soo madhay mid la yiraahdo gaari gaarisaar 1974 waa dabadheer waa wada garanaysaan 1980 waxaa soo madhay dhuumato 1984 waxaa soo madhay dhibi jaale mid la yiraahdo 1994 waxaa soo madhay sooriyo biyaba waa 1996 waxaa soo madhay qayla weyne 2004 allay lahayd baa soo madhay middaan hadda waxaa loo bixiyey soomaaliya dee warbaahinta iyo wax kalaa garanaysaayo hadba wixii soo baxa waxbuunbaa loo bixiyaay tan waxaa loo bixiyay igu sawir idinka ma ahan idinku sawir dooni aydaan mayn laakiin maadaama reer baadiyihii waxaan reer baadiyaha magacyada bixiya maadaama reer baadiyihii ay arkeen wax la wado iyo sawir daba jooga dadkana waa iska xishoodaa igu sawir waa xoogaa way magaciisiyeen marka horta waxyaabahaasaa soo jiray hadda roob baa daay alxamdulilah aada iyo aada baa muxuu ahaa dhulka inta badan caam ahaan roobka uga da-ay laakiin wixii soo haray waxaa la leeyahay cad iyo caana midna ma leh labadaas baana laga helaa magaciisiga waxaa kaloo iyadoo dheer marba sibay u yimaadaan haddii ilaahay idankeeda leeyahay marka runtii alxamdulilah hadda baqdintii waa hadhay aada baa loo baqay aada iyo aada iyo aada baa loo baqay intaasi waa intii muxuu ahaa sida wax u jiraan abaarihii waxa weeye maamul baa hadda dhismay 20 sano hadda waxaynu lahayn maamulo isbedelaya markasta tabari way iska yaray laakiin uun magacii waqtigii dambe intii wax dhaceen oo soomaali ma garanaysaayo dhibtu gaadhay 20-kaasina waxbaa iska jirjiray cid kastoo meesha joogtayna wax uunbay qabanaysay hadda xukuumad baa timid xukuumaddan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa niman dhallinyaro maahan haddeer anuguma dhallinyaraana mise oday baana dhallinyaraday ku jiraanin waa niman caadcaataay oo fiicfiicanoo odayaashana dhan kaga jira dhallinyaradana dhan kaga jira marka weliba qalbadoodu dhallinyaraday jidhaa xagga qalbadooda marka nimankaasi niman qalbad wanaagsan oo muwaadiniina oo yididiila fiican muujinaya bay ahaayeen runtiina wax kasta oo la sameeyo dee waxa weeye iyagu haddeer
ummadii hormood bay u yihiin, madax bay u yihiin, laakiin ummadda soomaaliyeed oo dhan baa waajibaadka laga rabaa. Haddeer priority, master priority-ga waxaa ahaa in ciidamo la dhiso, in musuqmaasuqa la yareeyo, in muxuu ahaa cadaaladda la xoojiyo, in soomaaliya dib u heshiisiin iyo wanaag la isugu keeno. Marka waa qodbo laf dhabara oo muqaraasa loo dhimanaya, laakiin waa qodbo la rabo in laga wada shaqeeyo. Hadda dhalinyaradii muxuu ahaa waxay hawshan way qabteen, way ku mahadsan yihiin aad iyo aad. Runtiina hadda saa iskugu muuqateen oo siglankiinu isu keentusay, ha kala harinina horta, bal sidaas wax tiro badan baa yaalle wax ku qabta. Oo barnaamijyadan muxuu ahaa hadda kan hadduu xirmo oo aada xidheen, waxaa samaynaysaaniin mid kale oo ka duwan oo soomaalinimo lagu muujinayo oo qorsho kale oo sameeyay. Way sheegtay muxuu ahaa Sahra sheegtay, inkastoo Sahra odayaashii ku daadisay war oday iska dhicinaya ma jira, horta oday baa soo bixi doonaya. Marka waa runtee Sahra waa sheegtay, waa sax weeye taas ay sheegtayna, waxa weeye laba mirid adeer laba mirid. Marka waayo waa soo gaabinaya. Marka haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, horta saasaa la rabaa, waxa weeye waxaa la rabaa intaa in ka badan inaad samaysaani. Wixii idinka hor yimid si asluubaysan baa u sheegteen, midda xumayd iyo midda fiicnayd. Laakiin waxa hadda waxay inoo samaysaan iyadoo madala oo ka weyn oo kulli la ysugu imaanayo. Horta intii wax bixisay waa mahadsan tahay oo idin gacan siisay madal weyn oo sidaa ruwaayada yareeda kusoo bandhigaysaan. Ninkii wax biyay halkaasuu iska arkayaa horta bal madasha idinkoon inaan magacaabin, horta bal madal weyn inoo sameeyo, tilmaan bay noqonaysaa ma garatay. Inkastoo hadda warka laftigiisu isgaarayo, ma wax ma idan magacaabin, laakiin wax sheegta. Marka horta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Muxuu ahaa dadaalkiinii iyo wixii aqabateen iyo hanka iyo magaranaysaa, waa mid aan idinkaga mahad celinayno, hana kala dhuminina halkaa kasii wada. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum. Aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Xildhibaanku wuxuu sheegay niman caata oo dowladda ka mid ah oo dhalinyaro lagu qaldaayo. Hadda wuu soo dhaweeyey wiil dhalinyaro asagana u eg, General Diin iyo soo dhaweeyey wasiirkii hore Gaashaandhigga. bismi illaahi raxmaani raxiim. Xildhibaanada, dhalinyarada, warbaahinta, odayaasha, waxgaradka halkan ereey Columbus ee halkan jooga, culimaadiinka, gabdhaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi aniga halkan hadal badan igama fura oo hadalkii waa la yiri, laakiin waxaan rabaa inaan laba hadal idhaahdo. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaradii halkan abaabushay oo isugu kaanyeertay oo iyagu hawshii ay qabteen iyo waxa ay kala kulmeen halkan ka muujiyey, aada iyo aada baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahad celinayaa community-da laftigeeda ama bulshada laftigeeda oo runtii wax kastaba ha kala kulmeene, laakiin ay ka keeneen maanta waxa ay ku faani karaan oo ay dhihi karaan. Muxuu ahaayeeto waxbaa community-dii aan soo saarnay, aada iyo aada ayay ugu mahadsan yihiin. Community haddaadnaan lahaynna, waxa weeye waxaad maanta muujiseen ma aadnaan muujiseen oo maanta ku faanaysaan boqolaalka kun oo aad abaaraha iyo dadka dhibaataysan aad ugu diyaar garoodeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso maalmaha ka hor waxaa loo dabaaldegahayey dhalinyarada, ayaa loo dabaaldegahayey SWL 13-kii iyo waxay qabteen iyo waqtiga waxay ka badbaadiyeen ummaddii Soomaaliyeed gumaysigii iyo dhibaatadii haysatay iyo midnimadii ay muujiyeen iyo guushii ay soo hooyeen oo ilaa maanta ummadda Soomaaliyeed taariikhdeedan xusayso, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faanayso. Waxa weeye adinkuna dhalinyaradaas oo kale ayaad muxuu ahaa ayaad dhaxalkeedii haysaan ku dayasana mudan, adinkuna waxaan rajaynayaa kuwii lagu dayda inaad noqotaan, ayaan rajaynayaa dhalinyarada adinkuna aada noqotaan hormuudka dadka u noqda ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, gaar ahaan dhalinyarada dibadda ku nool oo dhammaantood runtii aada iyo aada ugu baahan midnimo u baahan. Waxaan rabaa halkan inaan inii sheego waddanka waxa ka socda hadda. Waxaa wada waa dhalinyaro, waxa wasaaradaha ka shaqeeya,
dhammaantood gaar ahaan waxa weeye dhalinyaradii banaanka ka wada timid oo banaanka wax ku soo baratay oo dalkoodii ku noqotay oo dir jiray muxuu ahaa la dhihi jiray manhaj daraasiye iyo scholarship iyo wax la mid ah si ay farsamo iyo waayo aragnimo adduunka uga soo helaan maanta kuwaas boqolaalkood oo farsamadaas wada yaqaana oo aqoontii la yimid oo waayo aragnimadii la yimid oo ilbaxnimadii la yimid ayaa waddankii ku noqotay marka haddii marar badan aad maqashaan war muxuu ahaa oo aan ficneyn oo waddankii laga tabinayo ma ahan runtii wax fiican ayaa dhalinyaradu qabatay waxaana ka garan kartaan inta xildhibaano noqotay oo dhalinyaro ah inta wasiir noqotay oo dhalinyaro ah haddaan in ka soo qaado aniga waxa weeye jagadii aan hayay waxaan ku soo wareejiyay nin dhalinyaro ah waxa weeye waa dhalinyaro ninkii hadda dhalinyarada halkan ka hadlahay oo odayaasha xoogaa dhaliilahay waxaan leeyahay odayaashu waxay u sii dhiibahayaan boosaska ama u hayaan inay ku wareejiyaan dhalinyarada si ay u sii wadaan muxuu ahaa shumaca ama dabka ay u sii qadaan qofba qof buu u sii dhiibayaa marka odayaashu waa inay sii dhiibeen waana inay sii dhiibi doonaan haddii aan la idmo laakiin waxa weeye adinkuna inaad istaageertaan ilaalisaanna midnimadiinna ayaa loo baahan yahay aada iyo aada baanan ugu faraxsanahay inaad halkan mata ka muujisaan midnimada ayada midda kaleta waxaan rabaa inaan hal mid ina xasuusiyo waxa weeye waddanka marxalado badan buu soo maray laakiin waa garan kartaan marxalad adag ayaa laga soo gudbiyey oo ah waxaanu dooranay annaka nidaamka federaalka ah si nidaamka federaalka ah uu u heergalo waxay ahayd maamul goboleedo in la dhiso waxay ahayd in xildhibaanadii lasoo doorto waxay ahayd in madaxweyne la doorto waxay ahayd mataqaanaa wasiiro iyo wixii lamida in la dhiso intaasoo dhan waxay ku timid runtii midnimadii iyo dadaalkii ummadda soomaaliyeed samaynaysay waxaana maanta ummadda soomaaliyeed ay ku faani kartaa inay heer dimuqraadiya ay gaartay oo aad garateen oo aad aragteen saddex madaxweyne oo isbedeshay oo gacmaha ishaysta oo midba mid ku wareejiyey inay ummadda soomaaliyeed ay gaartay wax rabshaa iyadoona ka dhalin taasna waxay muujisay ku dayasho ay ku daydaan dalal badan oo afrikaana oo muxuu ahaa qaaradda aan ku noolahay iyo kuwo kale oo adduunka ku nool sida waddamada carabta oo kale ayna maantana ummadda soomaaliyeed ku faani karto ninba nin inuu ku soo wareejiyey middaasna waxaa weeye intaasaan kaga gudbahayaa waxaan rabaa inaan xasuusiyo oo kaleeto waqtigan abaaruhu ay dhaceen qof walba oo soomaaliya adinkii banaanka jooga u istaagnay marka haddii ay dhacdo xildhibaanada la doortay oo sharafta leh oo ummadda soomaaliyeed matalaya waxaa loo baahan yahay inay noqdaan ayaga laftigoodu inay muujiyaan unitygii ama midnimadii inay muujiyaan laakiin aynaysan muujin waqtigan adag oo abaaraha jirta iyo muxuu ahaa dagaaladaba ay jiraan inay muujiyaan taasna adinkaa layna ka rabaa inaad tiraahdaan xildhibaanow waxaa la rabaa midnimadii inaad ilaalisaan laakiin aan lagu furin dowladda dood waa la geli karaa laakiin adoo banaanka jooga adoo baahidaas jirto oo muxuu ahaayeto banaanka jooga markaan leeyahay inta dalal kale lagu shiro inaan mataqaanaa la yidhaahdo dowladdii durbaba hadday dhalatay misena ha lagu bilaabo muxuu ahaa qaylo iyo buuq ha lagu bilaabo arrintaasu arrin fiican maahan dowladdii horey dhibaato u keentay waxa weeye waa siyaasad hakinaysa haddii xildhibaanadu ay muxuu ahaa aysan midnimadaas aysan noo horseedin si dhammaanteen ayaga laftigoodana shaqada ay hayaan aan ugu taageerno dhallinyaro iyo waayeelba waxaa la rabaa inay ayagu noo noqdaan hoggaankii aan ku dayan lahayn laakiin hadday noqdaan hoggaankii ama na kala qaybinayay ama burburinaya dalkii hadda dhibaata ayay noqonaysaa arrintaa iyada ah waxaan rajaynayaa xildhibaanadayda inay arrintaas ay muxuu ahaato ku dadaalaan xagga midnimada ay ku dadaalaan waxaa siyaasad ahaan ma uga danlihin laakiin waxaa weeye xildhibaanadu markay qaataan bareega waa ogtahay dalkan aan joogno xataa markii la qaato fasax xildhibaanadu laba bilood bay leeyihiin soomaaliya gaar ahaan waxaa weeye markay qaataan waxaa loo baahanyaha markaas nin walbaba inuu tago meeshii iyo gobolkii laga soo doortay maadaama abaaro adag ay jiraan maadaama ay jiraan muxuu ahaa dagaalo sokeeya ay jiraan
maadaama loo baahan yahay heshiis iyo midnimo iyo dib u heshiisiin in laga shaqeeyo waxa weeye labadaas bilood oo ay fasaxa leeyihiin inay la wadaagaan dareenka dadka gobolkii laga soo doortay ama meelihii laga soo doortay si hadhowto markay fasaxa ka soo noqdaan ay dowladda dhexe ugu muujiyaan waxyaabaha goboladaas iyo meelahaas iyo shacabku u baahan yahay laakiin haddaan shacabkiiba loo tegin oo la yiraahdo markii doorasho la rabaa la aaraya waxaas waxay noqonaysaa mid aan matalayn ama dadka ka tarjumayn dadkii soo doortay waxaan rajaynayaa inaan haddaa laydmo laftigiinu tartanka waa geli doontaan waana soo muxuu ahaayeeto waa imaan doontaan insha allah sida tartanka rag badan ugu soo baxay oo ama madaxnimo ha wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama xildhibaanba ha noqdee haddaba waxaa jooga halkaana fadhiya haddaana khaldanayn bashiir oo ka qayb galay tartankii madaxweynenimada sanadkii 2012-kii isaguna halkaanu fadhiya marka sida uga qaybgalo kale ayaad idinkuna uga soo qaybgeli doontaan haddii aadmo insha allah bidnillaahi kariim waxaan idinku guubaabinayaa runtii maadaama runtii maanta safiir uu washington noo joogo waddankan maraykanka uu noo joogo communityna isaga uu leeyahay waxaa weeye wuxuu wax ku qaban karaa oo midnimadiina ku ilaalin karaa oo danihiina uga shaqayn karaa waxaa weeye haddii aad gacan siisaan ayuu gacan ina siin karaa adinkana magacinana meel fiican dhigi karaa laakiin adinku haddiinaadan midaysanayn oo aad kala jeedaan oo wanaagga aadnan ka shaqaynayn safiirkuna macno ma yeelanayo miisaanna ma yeelanayo haddii aadnaan intaas samayn miisaankiisu wuxuu ku xiran yahay iyo waxqabadkiisu communitiesay tahay guddoomiyaha community haddaata wuu ka hadlay arrinta iyada ah aada iyo aada baad mahadsanta waaba ka bixi doonaa arrinta midnimada iyo codkiina siduu wax u leeyahay codkiina adduunka waxaa weeye haddaad codkiina wax ku bedeli weydaan waxba laynii qaban mahay hadda soomaaliya hadda waxaa weeye shacabku weynaha waad garan kartaan shucuurtii iyo waxa ay muujiyeen ayagoo doonaya isbeddel si isbeddelkaa loo yimaado oo loo sameeyo waxay la hadleen mataqaanaa dhammaantood nin walba wuxuu la hadlay muxuu ahaa xildhibaankiisa iyo wixii lamida waliba maanta isbeddel baa la rabaa isbeddelku saasuu ku imaanayaa haddii codkiina aad isticmaashaan micnahena saasaad ku samaysanaysaan waxaan rajaynayaa inaad midowdaan insha allah dhallinyaradana waxaan leeyahay ha guulaysteen soomaaliya ha guulaysto tilaabada a qaadeen oo fiican oo wanaagsanna ha ka noqonina ee dhallinyaroy isticmaala mataqaanaa codkiina iyo calafkiina iyo cududiinaba intaba isticmaala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aada buu umahadsan yahay wasiir dini khayr laa siiyo haddana waxay usoo dhaweysaan walaalkeen maxamed diini nin aan baraya maanqufa taqaanaan waaye waa nin aada coda speaker fiicana ood la wada yaqaano oo caanah fadlan soo dhawo maxamed diini bismi illahi raxmaan raxiim subxaanaka allaahuma yaa caliimun yaa xakiimun callimnaa min cilmik waactinaa min raxmatika wahayi' lanaa min amrina rashada xilliyada murugada iyo muraaradalaaca iyo mushkilooyinka aadamuhu dhib iyo dhibaatana waa la kulmaa kalgacayl iyo isjacayl iyo maxabad dhab ana inta samaha iyo sareedada jecel iyo inta kalea la kala ogaadaa ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala liyamiisa allaahu alkhabiisa min atayibi waqtiga wax la waayo oy gaajadu timaado abaaraha la galo waqtiga laba isdhalay kala raagaan oo laba isjeclaa kala fogaadaan oo dan iyo duruuf kala geyso waxaa la ogaadaa alkhabiisa xumaha iyo kuwa xumaha taageera waatayib iyo samaha iyo sareedada kuwa taageera xilligan oo kale oo soomaali inta soomaalinimo ku abtirsata dhibkii abaarihii ay soo maraysay aan wada ognahay shaqshaqaa socday intii wanaagga jeclayd iyo intaan kala jeclayn intii dareenka iyo damqashada lahayd iyo intaan kala lahayn magaaladan columbus iyo gabdhihii iyo wiilashii waxaa keliyaan odhan karnaa ilaahay alfirdows alaclaa ha ugu abaalgudo alimaam shaafi
waxa waqtiga lagu ogaadaa waaban waxaan u tageynaa duwo wadamada khaliijka wadan kamida niman aan Soomaali ahayn oo muslimiin oo barnaamijkii muxaadaraadka markay noo dhamaadeen ayay igu martaqaadeen guri nimanka waan arkaa oo duruuf aad u ba'an ayaa haysata dhaqaale xumo ba'anna way ka muuqataa hal qol oo yar ayaa waxa deganaa ilaa 11 iyaga ah markay martaqaadeen ayaa waxay noo kariyeen bariis yar oo cad markaan wada fariisannay oo qof waliba bariiskiisii loo soo guray ayaa waxaan arkay aniga bariiskii saxankii la isiiyay in suuga yar dhibco yar oo suuga ay korkiisa saarnayd iyaga oo dhanna bariiska ay cuneen saxamada yarka ugantaa miyuuska ah ay wada caddayd markaasaan weydiiyey maxay ku dhacday kayguna inuu suuga yeesho kiinuna uu qadaado markaasi aan xoogii xoolo iyo dhaqaale ma aan hayno laakiin maadaama aad marti noo tahay wax allaale iyo waxaan heli karnaan inta isu geynay laba yaanyaan ku soo gadno adiga saan kuu martisoorno martida iyo martisoorka iyo anshaxa iyo asluubta insaanka aadamiga iyo islaamkuna waa tabtaa waana reer Columbus waxa ayna tusaan alxamdulilah waxaa waqtiga kala socma oo kala shaqshaqma iyadoona ciddii wax haysata oo qof kale wax u quurta iyo ciddan wax haysan oo wali wax u quurta al-imaam shaafici wuxuu yidhi as-sakhaawatu min al-aghniyaa'i xasanun walaakin min al-fuqaraa'i axsan deeqsinimadu way qurxoon tahay qof wax haysta markuu wax bixiyo way qurxoonta waa wax wanaagsan walaakin waxaase ay ka sii qurux badan tahay min alfuqaraa'i axsan qof aan waxba haysan markuu wax ku siiyaysa ka sii qurux badan tahay qof shilinkuu haystay adigoo kuu horaa ka qurux badan qof labaatan haysto toban kaa siiyey as-sakhaawatu min alaghniyaa'i xasanun walaakin min alfuqaraa'i axsan marka deeqsinimadu waa darajooyin bay kala leedahay marxaladaha adduunka la maro murugo kastay keenaan iyo muraar dilac kastoy keenan iyo masharad kastoy keenana dad wanaagsan oo wareha asxaabaan leeyahay ehel baan leeyahay Soomaaliyo isir la wadaagaan leeyahay qof waliba inuu qof kale un gargaaro oo Soomaali cadan aad wax u dareenaysan jirin wala wada ogyahay waxa sal isku dhaafay qof kale inuu yiraado waxaan u diri jiray intaan jeclaa oo yaa jecleyd jacaylku waa qaybo kala duwan xilligan oo kale marka la isku baahdaana la ogaadaa jacaylka dhabta ah midka romantic love al-ashq aashiq qofka waa al-aashiq sawad maqal ya jacaylka kale oo al-mahabba la yiraado jacaylka aniga iyo hooyaday naga dhaxeeya ma aha kan aniga xaaskay naga dhaxeeyo ma noqon kara soomaa jacaylka aniga ilaahay naga dhaxeeya ma noqon kara jacaylka aniga hooyaday naga dhaxeeyo mana noqon kara kan aniga xaaskay naga dhaxeeyo mana noqon kara kan aniga asxaabtay naga dhaxeeyo al-ashq isagoo gooniya ayaa al-mahabba jacaylka rasmiga waxaad jeceshahood u hilooto ood ka fakarto you long for this waa maxay waxaa la yidhi waxaa weeye innamaa aayadda waad garanaysaan suurat al-insaal innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuraa intan waxaa loo sameeyey oo aan isugu nimid haddii aan masaari ahaan lahayn kulligeen masaariba halkan buuxsami lahayd caawa sooma haddaan yemeni ahaan lahayn everyone here would be yemeni laakiin sabab baa jirta intanadu halkan aan u wada fadhina caawa oo waxaan nahay isku dhiig isku dhuux iyo isku dheecaan haddii ilaahay uu ogaan lahaa idinka iyo aniguba inaanan ku wanaagsanaan lahayn soomaali oo ilaahay ogaan lahaa ilaahay ma khalad buu sameeyaa hadduu ilaahay ogaan lahaa inaan jamaican ku ficnaan lahaa he would have made me a jamaican soma hadduu ilaahay ogaan lahaa carab inaan ku ficnaan lahaana carab baan noqon lahaa idinkana sidoo kale laakiin waa mas'alo rabbaani ah iyo xikma ilaahay ah inuu anna iga dhigay oduu iga dhigay soomaali eekcsuekcy idinkuna sidoo kale baahinana dhex dhigay maalinna aan kuu baahdo maalinna aad ii baahatid xayaatada nolosha ah wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas maanta in wax haysataan shan sano ka hor waxba haysan shan sano maanta kadib in wax haysan doontana maanta bugay dhulka ku hayaan waa sunan alxayaa waa sunan alxayaa waxaan kusoo gabagabayn farxadda asalka ah oo insaanku uu qalbiga salkiisa ka dhadhamiyo ma aha midda keligiis uu la saxdo habeenkii
هداد جيفته هو يدا يوالك يا ذرك يو قف قرابتين يقف صوماليا وأكتر كوبا هاي هاي فرحدة هابين كانت كوسا حتى فرحدة بما ودالانتاد وذرتو كليجي قف فرحت كوسا حتى انت وحكا ستو أكتر أيسن كوسا حن من نقنكرتو مركا وحواجب رباني ونجسر يا مدام إلهي وسنخلط سمين وكل جاي ونجاوب دقي واسكو كين باسيي قويس كصوماليات يا قرن كصوماليات يا قومية الصوماليات انتو بدران جوني إن كوجو أبورتو وحنا حالة داود البرنامج قبل صوماليو برنامج قبل تقنا هو wants to be a millionaire أو لكن عربة يا UAE I think إن هاي قبل صوماليا فدي ذي كرسيجا you can't imagine how happy I was ما أقان probably ولا قان ما يبا إما تقان لكن نك عرب تايرو ما تدم كسر علي زهرة هبل هبل حسين أو صوماليا أو صوماليا كتمي أيها جوكتو كجواب يسي شعور يدرين يدنغوني كو أبورتي قلبي جسل كيسة رحم كنو واكا واكام وذاقنو قويس كصومالية الله بركيو قومية الصومالية الله بركيو قرن كصومالية الله بركيو والسلام عليكم ورحمة الله. جزاك الله خير برادر ديني ان وحارب انا حسوسي ان دليردو حسو بي ان سناب شات فلتر مركز دك سماشي اسمع له فضلا استمع له سي او ان اوريت جرن اويرنس ودلك واركان ان مركا تاس ان لو بينا خيارتا ان يادو وحنا دياريان ان برزنتيشن اما فيديو او صدو صدري ان زارا او كالا هي هاوش ان يادو قبتين بكاسان كوسو كوبدن ان شاء الله بس انت انا غارين وحا هو حياه تيم كان نكي ويرا ولير او داير او شقه بدن فضل يسدوا عبد ادن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وين السلام يا مرتي الشرفة يو قنا أستاذ رأي كولومبوس وديق سياسة وحانو مهد علنا يا دان يرادة الصومالية دمان مركز تايتشوغان وحانو مهد علنا يا ددك الصومالية وو استاقين وقرمدان عبارة سيوبت باديان ددكوضة وحان مركز مهد علنا كونشير دان يرادة كولومبوس وحايو ورنتي سيحاقر لآنا مرول بوغوتاقن إنه دبت اللقيب سدان ددكوضة الصومالية وهذا أنا قد بلى يمسو درين وحال يسوع حرسارة إن أن إلى سلو ويسان أنو يرو أم باشتور كأن شرفت له أو all the way دي سين نوجي ميت وهذا قرن كأن ميسان كأيلة ده مركي ده نيرد وعين أو ده أن أم باشتور وحان أبا هنهاي إن أن أبارة وحوارون وحيري حول هي لا سو حول بويا لا هذا قرن كأن يوعي وحول بحان كورمنا يا إن الحفلة ده إن كلا صقب كلا وبلن قاده وهذا الكلام كقرن إنسان وهذا الكلام كقرن إنسان مسؤولية هي الصومالية هذا كتشده أم باش تركينا إلى سودوية دكتور أحمد عيسى عود أبدأ هذا ما سنتهي لكن أنت هناك إلى تعشى هي قبل بدين دكتور ما هي وحانا هي أحمد عيسى لها هم وناكسن أي إنه مركلته الصعب إنه لأن يرضى دذالي وعد وحنا وناكسني عاوة وهمين فرح له وهمين قروح بدن وهمين أي شرفي تهي إن هذا كلاس وقيب قاله هداتين دل يرادة غير كولومبوس أوهايو يهداتين داتكا جالية دا صومالية دا غير أوهايو وهمين دا ويد ومان دا ويد وانو كوسميني برنامج مقالة دا واشنطن وصفارد دو أي هوست كريسي أي مرتجلي سي دات صومالية دو قبل دو دن كييمد وإلا على بقول قفسو جري إن قيبتو وقوب بضان أو صدن إيو كو ميسا صدن يليحة إنا ينقذين رير أوهايو مركا أنغو
annaga iyo dhalinyaro sida dhalinyarada kale u farfarcoon oo safaaradda ka shaqeeya oo kulligood gabdha ah waxaan salaan iyo mahadnaq iyo qadarin u soo gudbinaynaa reer Ohio iyo dadaalkooda. Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego kaalinta dhalinyarada sideedaba guud ahaan kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, kadibna inaan talo ama waano yara aan dhalinyarada insha allah inay wax tarto. Culimada meesha joogta waxay yidhaahdaan in dikraa tanficu lmuminiina, yacni in lays xusuusiyo ama lays waaniyo wax laysu sheego oo talo laysaga tago markasta way fiican tahay. Waa mar koowaad dhalinyaradu dhalinyaro dhan intii Ilaahay dunida abuuray dhalinyaradu waa injiinka isbeddelka mujtamacyada ka dhaca. Dhalinyaradu iyagaa haya tabarta iyo energiga, yacni xoogga mujtamacyada ama bulshadaha, yacni qaramada iyo ummadaha. Marka waa wax caadi ah oo dabiici ah in dhalinyaradu ay noqdaan kuwa iyagu horseeda isbedelada. Qof weyn lagama filayo isbedel expression waxaa jira ama waxaa jira halkudhag caana oo la yiraahdo qofkii intuu 30 sano intuusan gaarin aan ahayn revolutionary qalbi ma laha. Qofkii markuu 30 sano gaaro weli revolutionary ahna caqli ma laha. Macnaheedu waxa weeye idealismka ama in la riyoodo oo khatar la qaato oo wax cusub lagu fekero oo isbeddel la keeno inta badan wuxuu ka yimaadaa dhalinyaro. Markaad 30 sano gaartaan wixii ka badan oo waayo aragnimo kuu korodho oo caqli kuu kordho oo aad reer yeelatid oo aad ilmo yeelatid waxaad noqonaysaa by definition conservative, waxaad noqonaysaa qof islaaliya, noloshaa jeclaysanaysaa, ciddii caruurta maaragtay ka fikiraysaa, gurigaa ka fikiraysaa, khatar ma qaadankays. Khatarta inta badan waxaa qaata dhalinyarada. Khatarta la qaataa dhibteeda waa leedahay oo shabaabyo iyo kaleeta yeelataa hadday qalloocanto, haddii kalena meelo fiican bay aadaa oo waxay dhalisaa horumar. Marka dhalinyaradu sidaa daraaddeed waa wadnaha dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka nolosha ummadaha. Marka idinku ma tihiin wax qariib ku ah taas? Dhalinyaradu midda kaleeto waa mustaqbalka. Mustaqbalka iyadaa iska leh dadka waaweyni waa gabal sii dhacaya, waqtigoodii inta badan waa soo qaateen. Marka mustaqbalka idinka dhalinyarada iska leh, marka inaad mustaqbalkiina u shaqaysaan oo qurxisaan oo ka sii wanaagsanaado mustaqbalka hadda jira ama dadkii idinka waaweynaa mustaqbalkooda kiinu inuu ka fiicnaado waa wax laydinka filayo. Marka taasi waa kaalinta dhalinyarada oo ah isbeddelka mujtamacyada, nolosha iyo mustaqbalka, bridgekii ama buundadii mustaqbalka lagu gaarayay inay dhalinyarada tahay. Dhalinyaradu adduunka oo dhan tusaalayaal baa loo soo qaadan karaa. Dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya keliya maaha, ama Afrika ha noqoto dhaqdhaqaaqyadii xornimo doonka, ama ha noqoto wadamo Nelson Mandela markuu bilaabay halgankiisii caanka ee ANC-da dhalinyaraabu ah, arday markaa jaamacad loo kasoo baxay buu ahaa, Nkrumah iyo raggii lahaa dhalinyaray ahaayeen markii bilaabeen halganka. Soomaaliya dadkii horseeday gobonimadaas aad maqasheen, SYL iyo xisbiyadii kaleeto waqooyiga SNC kulligood niman dhalinyaraa ayaa hogaaminayay.
هذا بربر كي سوماليدو انتي جرتي ان وحن حسوس تانيغا رير كندا انا هانجري سقاشن كي هورا يعني هورانتي سقاشن كي يدو سوماليا اي كومشقول سنتا هاي دقال كي سوكي ودتكو واشين ودتكو اسدليان دان يرو ايا كبلا باي مقالة اوتو والي راه دو عردي جامع عديد برنامج لدي جري سومالي ناشنال ويك يدو سوماليدو اي سنسلها اللي نساحي بدي درس كي هانجري دتكو ووينا قبيل بلاي اسكو دليان ايا دان يرادو وحي بلايين اني inay sameeystaan ururro inay marka dadkii iyagu isu keenaan kun qof ayaa isu iimaan jirtay mararka qaar kood way isku waxay isugu iimaan jireen inay isku qeyliyaan oo iscaayaan laakiin way isu iimaan jireen hadda anaga safaaradayada safaaradiina safaarada Soomaaliya shaqaale diblomaasiyiin ma laha dadka ka shaqeeya oo wada oo safaaradaha kale way ka siiya waa dhalinyaro waa gabdha yar yar oo mareegan ku koray een Ohio markay dhalinyaradoodu ay dadaalayaan oo lacag ururinayaan sidoo kale to magaalada Minnesota dhalinyaro ka sheekay gobolka Minnesota magaalada Minneapolis dhalinyaro ka sheekeen baa waxa jira movement ama dhaqdhaqaaq lacag loogu ururinayo abaaraha sidaas oo kale to ay laba dhalinyaro ay bilaabeen ka badan adduunka oo dhami ku dayday waxay ka mid ahaayeen dadkii safaaradda yimid magaaladaas yani San Jose la yiraahdo gabdho dhalinyaro ayaa dhaqdhaqaaqeedo dhan wada magaalada maxalliyada la yiraahdo San Diego gabdho dhalinyaro ayaa waxay sanad kasta qabtaan barnaamij jireedo barnaamijka dhalinyarada afrikaanka dhalinyaro Soomaali ayaa wada magaalada Boston dhaqdhaqaaqa ka socda waxaa wada dhalinyaro Soomaaliyeed awe inaga u joogna dhalinyaradan iyo dadaalkeeda marka inta waa dhalinyarada iyo doorkeeda mid guud iyo mid gaar ah Soomaaliya tusaale ahaan badan baan bixin karaa wasiirku iyo dibadda waxay tilmaameen dhalinyarada Soomaaliya ka jirta Soomaaliya hadda tagtaan waa arkaysan Soomaaliya wax fiican baa ka socda dhan kasta waqtigu inuu fiican yahay mustaqbalka qurux badan ayaan waxa garanaysa dadaalka dhalinyarada iyo kaalinta dhalinyarada wasiirku isagii tilmaamay wasiir diini wasagii tilmaamay baarlamaanka inay ka buuxaan dhalinyaro waayadii hadda toonkii halkan hadlay uu sheegay dhalinyaro dhimatay iyagoo wasiirro iyo dibitaatiyaala wasaaradaha oo dhan dhalinyara inta badan wada waxaa arkaysaa gobollo dhan oo yacni dhalinyaradu fikirkoodu uu ka duwan yahay haddaad Soomaaliya tagtid meelahan hadda dadku waaweyn haddaan waana u sheegi lahayn fadhi ku dirirka idinku dib idiin dhigayaa ku haraya Soomaaliya laga guur dhalinyaradu they are not busy with maxaa la yiraahdaa taariikh wax soo la soo dhaafay iyo sheeko qabiil iyo been iyo maaragtay wax la huriyo dhalinyaradu they are serious noloshii bay bedelayaan marka Soomaaliya wax qurux badan baa u soo socda sida daraadeed waxaan u gudbayaa taladii ugu dambeysay dhalinyarada waxaan kula talinayaa activities kale oo aad sameyn doontaan rag kala tilmaamay dibata yani xildhibaan Cali wuu sheegay wuxuu yiri barnaamijkan marka idinka dhamaado barnaamij kale aad ani waxaan idin kula talin lahaa oo ku dari lahaa kuwaas dhowr arrimood tan ugu horeysa waxaan idinka iyo dadka Soomaaliyeed bay kula talin lahaa inaad sida shaqadiina hadda ay positive u tahay fikirkiina inuu positive ahaado xataa sheekadiina hadalkiina iyo ficilkiina inuu positive ahaado tusaale midalan aw inkastoo aad tilmaanteen wixii aad dib la kulanteen iyo wixii aad dheef ama wanaag la kulanteen waxaa idin kula talin lahaa emphasis ka saara waxa wanaaga aad la kulanteen waxa negative ka aad la kulanteen ka gudba noloshoo dhan baa negative iska leh waxba emphasis saarina waxaan idin kula talin lahaa ha isku dhudhuminina dadka idinka waaweyn oo hadhinina dadka because maanta kaliya wax fiican qabateen wax mudan weeye laakiin dadka waaweyn naftoodu waxyaabo badan bay soo qabteen oo ay ka mid tahay inay idinka idin dhaleen idin soo saareen meesha idin keeneen marka waan fahamsanahay in
خباركو وها كفتن لكن انت هباري اللي هيدا وحيد كفي عنا دتك وين ود عيسان لا هي هنوليه وين تجد مركا ان بوزيتيف ثينكينج على هاتيد اداي دنكوته اداي وحي كو غارسينيسا اني كا قادو محاليه هذا كا فغيسو اناد نيجاتيف فيلينج على هاتيد او نيجاتيف انرجي و ديباتدي سو ليهي waxa hata idin suurta gelinaysa ina idinku dhalinyarada daatiin bani aadamka human dynamics ama dadku markay isla shaqeeyaan bani aadamka noloshu kulligeed ma aha qurux mar marka qaar kood waa la isku xanaaqiya marka qaar kood waa la dhibsanaya hawsha waa la kala badsanaya marka idinka naftiinu hadaa positive thinking leedahay ama si fiican u fikiraysid si muddo inaad isla socotaan oo horumar isla sameeyaan ayaa suuragal ah by the way marka leeyahay Soomaali baa loo shaqeynaya Soomaali waxa kamid ah kan kugu dhaw Soomaali Soomaalinimadu ma aha wax oo maaragtay macni la iska sheegto ama maaragtay theoretical ma aha waa inaad Soomaalida waxa tari kartid waxa ka ogaanaysa dadka aad la joogtid oo kugu dhaw sida uu la dhaqantid dadka aad hawl isla wadaan hadaa dhalinyaro tihiin dadka Ohio isla degantihiin hadaa Soomaali tihiin dadka Mareykanka isla degantihiin hadaa Soomaalida Mareykanka tihiin markaas ayaa umada Soomaaliyeedna aad hadaa inta positive ka tahay oo aad negative ka dheeraatid ama dhalinyaro ah oo qof weyn ahow marka ayaad Soomaaliyana aad waxaan facaysa oo maaragtay aad ku soo kordhin karta wax positive marka stay positive talabaad waxa weeye dhalinyarada inta dhalinyarada tihiin idinkoo dadaalaya iska xuq qabsa sameynaya lacag ururinaya barnaamijyo kala sameynaya ku talagala inaad meesha aad joogtaan hadaa Mareykanka rabtaan inaad ku noolaataan ya dartaan Soomaaliya inaad gacan ka geysataan ba in loo baahan yahay inaad markasta isa aad samaysataan yani instrumentiski miiniski tooliski aad wax ku kordhin lahayd haddii maanta waqtu kaaga dhumo waxyaabo maalin ama laba aadan wax baran aadan sii kororsan maaragtay cilmiga oo meel ku istaago aysan jirin ama aadan business sameyn ama aadan horumar sameyn ama aadan reerkaaga reerka waxaan ka wadaa yani dad family leedahay dad hooyo aabe leedahay dad xaas leedahay dad haddaadan wax u tari karin Soomaaliyana waxba uguma tari kartid hadal ma garanaysaa marka waa inaad noloshaada ka bilowdaa inaad wax tartid waa inaad ka bilowdaa waalidka inaad wax tartid oo kugu soo maaragtay wax ku soo taray waa inaad ka bilowdaa markaas aad u gudbi kartaa bulshadaada bulshadaada waxaad tari kartaa markaad aad wax tartahay haddaadan wax tar ahayn laakiin isgaas weliga lacag ma ka ururin karaysid macnaha yacni bulshada adigu waa inaad gaartaa mar aad adigu lacag badan bixin kartid sidaasna waxa ku gaari doontaa inaad adiga wax baratid oo aad qof noqotid ugu dambeysta waxaan rajaynaynaa haddaan Soomaalida halkaan nahay ama dhalinyarada tihiin waxaan rajaynaynaa markaan self interest talada ugu dambeysa waxa weeye waxaan rajaynaynaa safaaradiina aad taageertaan aad la shaqeysaan mararka qaarkood meesha joogtaanba promote gareysaan wadanka joogtaan maxaa yeelay Mareykanka safaaraddu hilkeeda iyo xoogeeda waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo Mareykanka jooga oo ugu horeeyaan dhalinyaradu marka ogaada markaad engage gareynaysaan ama aad la kulmaysaan dadka aad dariska la tihiin wadankan ama ha noqdeen dadka la doortay ama ha noqdeen dadka jaamacadaha jooga ama ha noqdeen dadka meelaha kale jooga oo dhan waa inaad tiraahdaan waxaan rabnaa inaad si aad dalkayaga u taageertaan safaarad baanu ku leenahay Washington inaad u tagtaan inaad aragtaan inaad garab istaagtaan marka annaga waxaa hiil noo noqonaya idinkaa noo ah hiil iyo xoog marka taasna waa inaad madaxa ku haysaan oo xusuusataan waxaan markale idin leeyahay waa ku faraxsanahay inaan idin kala soo qayb galay barnaamijkan
وكم هاد سنتين أنا مرتقادان وحياة هاي شرف إيو فرحد وحنا يدين رجينا يقول مستقبل كأ إيو مستقبل إيفيو الصومالية وما سنتي أدبو ما سنيا إن إمبازدوركو طبعا وحا رون إن أنا قد نوزي إن أنا قد نهاي إمبازدورو ودن كان نغا يدد كا يدين تندا أن أنا رجوك أنا رجي دو مركي هدان فلح بيننا وفلح صومالي وفلح بانسا هدان قرح لنا سيدو كالي إن وحان ربا إنان حصول لنيرادة وقفو كاميدا وحان ربا إنان حصول نيكاد لنيرادة إسماعيل إسماعيل بلسة كبرياء اسماعيل ان وها حسستا ان جمعان جمعي كوري بو قلن جبي او لوير نو دمي ان وها كلو حسستا تو كلاك عملو قلن جبي وها حسستا سويخي سبتي هيد كاروش بان لاين قفكو غوري ماشي ما دوها غورتا دقاي كنيكاس ما شاء الله وها كلو جدان يار يار ايغان او ولي هاي سكول ليفلز او سيدا فيصل يا محمد عدي يا النساء علي أو إمير رأينا ما شاء الله هادير تان وحان سمينا مركة إن فيديو جي أنسوقي بسم الله الرحمن الرحيم وحان مركة وجوه رئيس السلام على شعب الصومالية ملول بيجوجان وحان جارهان والسلام على دلني رضا يدت الصومالية داون على يجوجا مقالة كولومبوس سيجارة وحان سلام ديران ودرايا جودة دلني رضا بارها مقالة كولومبوس دل كمريكنكا oo istaagay inay ka dhidhiyaan dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaruhu meel walba ay joogaan waxaan idin kaga mahadcelinayaa dadaalka ballaaran oo aad muujiseen iyo sida sharafta iyo karaamada ku dheehan tahay oo aad isugu daydeen inaad dadkiina wax u qabataan waxaan dhamaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u sheegayaa in aan wali abaarihii dhamaan inkastoo aan Ilaahay ku mahadcelinayno roobabka tirada badan oo noo bilaawday inay noo daaan haddana abaaraha in laga baxo waqti dheer ay qaadanaysa sida kaliya oo abaaraha ugu bixi karnaa waxay tahay inaan Ilaahay ka barino inuu na caawiyo noo naxariisto raxmad nasiiyo laakiin anaguna waa inaan isu gurmanaa hadii aan nahay dad Soomaaliyeed waxaan hadaba idin kula dardaarmayaa inaadan marna joojinina dadaalka aad ugu jirtaan inaad caawisaan dadka Soomaaliyeed hadii aan maanta is caawin weyn ma jirto maalinaan is caawin doon intaa ka soo koob abaarta kaliya ma ahan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada oo ah 170 shacabka Soomaaliyeed 170 shacabka Soomaaliyeed waa dad dhalinyaro ah oo daadoodu ay ka yartahay 30 sano sidaas daraadeed maadaama aad tihiin madaxdii mustaqbalka maadaama tiin cidii dalkan u hari lahayd waxaan idin kula dardaarmayaa inaadan ka mashquulinina dowladnimadeena dowladdu waa idinka waa inaad la socotaan dalka waxa ka dhacaaya waa inaad la xisaabtantaan madaxda madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wasiirada baarlamaanka iyo siyaasiyiinta dhan dalkan hadii aadan idinku istaagina dhibaatooyinka kama baxayno fadlan ha ka seexanina dalkiina ku mashquula dalkiina waxa ka socda ha naga aqbalinina inaad idin ka leexino jidka wanaagsan oo dalkanu bilaabay inuu u socdo waa maadsantihiin waa idin salaamayaa wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh